waxaan rabaa inaan taabto maanta horta gobolka banaadir taariikhdii saada lagu sheekeeyay kaliya waxaan soo qaadanaa 2008 gobolka waxaa loo dhisay dadmasta waxaa loo dhisay council deegaan matala gobolka loo dhisay deegaankaas oo jira oo si sharci ah loo dhisay dowladii ka dambeeyay ayaa baabiyeen siyaasadaha loo baabiyeen inkastoo ku faraxsanaa laba madaxweyne oo iska dambeysa sheekh shariif iyo xasan sheekh inay xoogaa gambadeen gobolka inay ku dhiirtaan meesha laga rabo in madaxweyne farmaajo uu ku dhiirado gobolka hortana u heliyo nambar kow nambar labo annaga xildhibaano golaha shacabka nahay saaxiibaana dad isiqaanaa nahay deegaano kala duwan ka nimid interesti guud oo soomaaliya matalna kuwa gaarna waana quseeyaan marka waa doodi karnaa kambeynaa iska samayn karnaa waa iska codayn karnaa laakiin waxa laysku aflagaadeeya ama waxa laysku dhibsado habeeraatee ma jiraan meeshaan annaga gobolka banaadir waxaan aaminsannaha haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto matalaad nambarka ugu badan soomaaliya inuu heli karo factis haddii daato noqoto nooc kastay noqoto meelaha qaar aadi maayo laakiin waxaan aaminsannaha inay tahay magaalo soomaaliyeed oo soomaalida ku dhan tahay oo hooya oo sharaf iyo karaamo ummadda soomaaliyeed u haysa dadka deegaankan waxaan aaminsanaha inay yihiin dad nabadeed sida dhammaan dadka soomaaliyeed bay yihiin horumar kasta oo magaalada gaartana waxaan aaminsanaha dadka soomaaliyeed inay gaareen marka xildhibaanada dhibsanaya xalayta waxaan maqlay markaan kambeynka sameynaya xildhibaano kambeyno kale ku jira marka horta gobolka banaadir yaan reer hebel loo arkin waxa loo arkin inay tahay magaalada soomaaliyeed kow waa labo annaga markii aan kambeynkan bilaabaynay laba option aan ku tashanno labada optionba waxay ahayd laba option oo nabadeed wax colaada iyo wax dhibaataa ma jirin option wuxuu ahay inaan dhaqanka culimaadiinka dhallinyarada haweenka ganacsatada siyaasiyiinta canshir la galno kadibna aan ka tashanno si gaara usoo tashanno hadday xataa nagu saamaxdo inaan bilaabno shirar gaara mudaharaadyo nabadeed rabshada maaha nabadeedna oo aan ku muujinaynaa inaan bilaabno laakiin waxaan door bidnay inaan baarlamaanka soomaaliya asxaabteena ka buuxdo inaan kambeyn ka sameyno waxaan aaminsanahay maalinba waxaan kaloo aaminsanahay dad buuna activista inay baarlamaanka ku jiraan oo aaminsan waxaan aaminsannahay waxaan adi ka rabno waxaa waaye gobolka banaadir aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey 13 senator la siiyo waana caddeyn karaa sababta sababtuna waa caddeyn karaa xildhibaan maanta salaada soo jeeda mana kugu raacsanahay waxaan rabnaa inaad nala shaqaysiin garab nagu siisiin haddii waxyaaba la tabanaa jiraan waan ka wada hadli karnaa kambeynka cidda aan ka sameyna cod ka rabna waa idinka idinkaa idinka rabnaa xildhibaan nala jooga waxaana rajaynaa sida aad gobollada waqooyi garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda inaad garab noo sii doontiin weliba si gaara waxaan ugu hambalyeynaa sida garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi dalka waxaan rajaynaa banaadirna taasoo kalena ay roon tahay waa salaamintiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu